qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland ayaa magaalada Garoob loogu soo gabagabeeyay tababar ku saabsan habka loo xaliyo khilaafaadka ka dhasha dhulka. Warkaas waxaa magaalada Garoob inooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Siciid Zoona. Tan iyo markii meesha ay ka baxay dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa soo badanaya muranka iyo isqabqabsiga la xiriira dhinaca dhulka, kaasoo mararka qaar sababa in dhiiggu ku daato. Haddaba iyadoo arrinkaasi laga duulayo, ayaa hay'adda NRC iyo jaamacadda PSU oo iskaashanaya, waxay magaalada Garoob tababar aqoon isweydaarsiga ugu soo xireen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowladda. Tababarka oo muddo bil ah socday, waxaa si weyn loogu eegay arrimaha khilaafaadka dhulka oo guud ahaan Soomaaliya saameyn weyn ku yeeshay. Burhaan Aadan Cumar, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda PSU, iyo Cali Saleemaan oo ka socday hay'adda NRC waxa ay sheegeen in tababarku muddadii uu socday ka qaybgalayaasha la siiyey casharo la xiriira arrimaha dhulka sida maamulka, dhanka shuruucda, si meesha looga saaro isqabqabsiga dhulka oo soo badanaya. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa saad la socoteenba waxa weeyaan arrimaha dhulka, maadaama aan lahayn khubaro tiro badan ama khubaro ku xeeleer oo aada ugu xeeleer dowladda shaqaalaheeda ka mid ah oo mataqaanaa arrimaha dhulka si fiican xoogaa lagu ah. Taas ujeedku wuxuu ahaa marka in laga tageeyo dowladdii ama dowladda shaqaalaheeda siba kuwa ka shaqeeya dhulka, in laga dhiso culumta ku saabsan dhulka. Halkan waxaa ku qaadatay waxyaalo kala duwan, shuruuc haday noqoto, maamul haday noqoto, dhinacyo kala duwan baa ku qaadateen oo muddada bisha ahayd. Waxaan kaloo ku dari lahaa runtii barnaamijkan wuxuu qayb weyn ka yahay oo jaamacaddu ay wax weyn iska saartay barnaamijka tayeynta shaqaalaha dowladda, oo jaamacaddu door weyn ay ku leedahay in shaqaalaha dowladda qayb nooc kasta ha noqdeen, level kasta ha joogeen, grade kasta ha lahaadeen in tababaradu ay jaamacaddu ay bixiso. Tababarkuna runtii intaan anigu ka warhayo aada bay u fiicnaayeen dadka qaybgalkiisu. Waxaan idinka mahadcelinayaa sidoo kale wasaaradihii dadkii ay soo dirsadeen. Waxaan idin dardaarmayaa hal qof hal shay baa idin dardaarmayaa. Halkaas shay waxa weeye wixii aynu baranay inaan practice gareyno oo dib ugu celinno institutioniska aynu ka nimi si wuxuu u noqdo wax aanagu leenahay oo joogtayna. Mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaysay tababarka waxa uu ka hadlay waxyaabihii muddada bisha ah ay barteen intii tababarku uu socday. Barnaamijkan maanta aanu xidhanno wuxuu socday, wuxuu bilowday bisha hore, maanta aanu xafladiisa u fadhinaa. Wuxuuna ahaa ku saabsanaa si dhulka loogu helo maxaan ku lahaa maamul fiican iyo shuruuc fiican si markaa dadka loogu kala saaro. Waa ogtihiin dhibaato weyn baa ka jirta maanta dhulka oo ku saabsan in la isku qabsado. Marka ay dowladda dhex meesha ka baxsay waxaa yimi maxaan ku lahaa burbur, wax kasta waa burbureen. Dhulkii dowladdu ay gacanta ku haysay waa ka baxay faraha dowladda, wuxuu u galay shacab. Shacabkaasoo markaa dhibaatooyin badan isu geysta si maxaan ku dhahdaa iyagoo isku qabsanayo maxaan ku dhahdaa dhulkii uu qaali noqday siyo magaalooyinka waaweyn iyo meelaha markaa daaqsimaha ay isku qabsadaan. Inta badan wuxuu ka dhaca falalka ugu badan waxay ka dhacaan dhulka daaqsinta iyo dhulka magaalooyinka. Marka si loogu helo markaa maamul fiican waxaan ku dhahdaa hay-addii soo diyaarisay maxaan ku dhahdaa barnaamijkan NRC oo markaa mashruucan bixisay aynu fulinaysay markaa jaacadda PSU tababarka ay qabanayso invitation kale ahayd. Dhammaan waa u mahadcelinaynaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in aqoon isweydaarsigan uu ahaa mid muhiimad badan xambaarsan, waxaana xubnaha qaatay uu ka codsaday inay bulshada uga faa'iideeyaan. Waa howl la xiriirta dhulka land policy. Sida aqoonta kale u korayso baa land policy-gu u koraa oo adduunka meel jooga. Inagu xilligaynu dowladda ahayn, sidii loogu dhaqmi jiray maanta adduunku uguma dhaqmo. System cusub oo kale baa la keenay. Waxaan rajaynaynaa inaa aqoonta bayso noqotaan oo aad ugu noqotaan dadkeenna inaan dhibaatada jirta ka saaro oo u saaro wax nidaamsan oo waxay isku laynayaan oo aan macnaha lahayn oo qorshaysnayn aan ka saaro oo u keenno wax qorshaysan. Waxaan rajaynayaa tababarkan uu soo soconaya tababaro kalaan helaynaa oo aqoon kororsiya oo hawshan la xiriira dad kalaa tababari doontaan oo waxaa laydiin diri doonaa idinka ruuxiinno inaad meelaha kale oo gobollada iyo degmooyinka iyo waxyaabahaas idinka hadhow haddii alla idno tababari doona. Intaa haddaan idhi waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo
جامعات BSU ورنتي إنه منبع أي وحكسو بحانين أقوانتو أي كسو بحضو ووحلالا كاشدو وحن رجينا يا أقوانتا سدي الله إدنو إنا ددكينا يدلكينا وغفا إيدي ستان سعود سونا سومالي جنل قروي.